qorshaha ay Soomaaliland u dejisay in lagu soo afjaro xulufada gobolka Soolo dhaqdhaqaaq xoogan ka wada magaalada Laascaanood maxaynu ka ogaan karnaa muxuu soo kordhin karaa maamul goboleedka Soomaaliya oo awalba dhumasho dhabar ku muuqdo ku joogay halkani hase yeeshay hadda si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu qayb ka noqon doono xiisadan hanaanka ay markii ugu dambeysay ku tijaabinayaan fariisinka weyn ee goosha cad ee muxuu dabada ka noqon doona awood la'aanta muuqata iyo ururinta dhalinyarada deegaankaasi ma noqon doontaa mid Soomaaliland lagaga faramarootiyo gobolka Sool warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi abaabul xoog leh ayaa ka socda magaalada Laascaanood oo in muddo loo soo diyaar garoobayay kaasi oo isugu jira ciidan ururin sanad ururin iyo sida oo kale qorshaha lagu wajahayo taliska ciidan ee ku yaala duleedka magaalada tan ee lagu magacaabo Goojacad hadafkaasi oo hanaanka loo jeexay uu ka dambeeyo in Soomaaliland laga saaro gobolka Sool oo dhan ayaa waxa dabada ka riixaya garaadada oo kala aragti duwan iyo xulufo kale oo siyaasiyiin iyo isugu jira maamul goboleedka Puntland dana kala duwan haba la yeesho marka Soomaaliland gobolka Sool laga saaro sida qorshahoodu yahay waqtigan xaadirka ah waxaa jirta awood la'aan aad u baahsan ciidanka maamul goboleedka Puntland oo aan mid ka maqlayn inkastoo ay qayb noqdeen ayaa ku sugan Laascaanood sida oo kalena waxaa la soo ururiyay dhalinyaradii deegaankaasi oo lagu qanciyay inay halkan noqon doonto maamulka madax bannaan Soomaaliland iyadoo ay sida tahay ilaa iyo hadda lama hayo sanad iyo ciidan tababar casri ah haysta oo loogu babac dhigo fariisinka Goojacad gobolka Sool ka saaristiisa Soomaaliland ayaa ah hami ku jira maskaxda garaadada iyo siyaasiyiinta ka dambeeya oo kaliya hase ahaatee waqtigan xaadirka ah marka awood ahaan iyo qorshahooda la eego aan suurtagal ka ahayn deegaankan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isaguna dadaallo iyo sida oo kale qorshayaal kala duwan wada kuwaasi oo uu kula socdo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Soomaajeestayaal dhisan tababar casri ah haysta sanad military oo cusubna lagu qalabeeyo maalinba maalinta ay ka dambeyso go'aankoodu uu ka soo baxayo hal meel oo ah taliska ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland midaysan oo hal hadaf leh kaasina uu yahay sida ay dalkooda suuxdimihiisa u sugi lahaayeen ayay ugu babac dhigayaan ciidamo la isu soo ururiyay kuwaasi oo aan haysan sanad military oo casri ah iyo tababar midna waana sababta keenta qasaaraha soo gaadha ee xaddi dhaafka ah maalin walba oo ay iska hor yimaadaan ciidanka qaranka iyo xulufada gobolka Sool Soomaaliland ayaa qorsheheeda kama dambeysta ahi uu yahay inay ciidanku fariisimadooda ku sugnaadaan kuwaasi oo aan samaynin wax daandaansi ah hase yeeshee ay sugaan qorshaha ay dabada ka riixayaan garaadada iyo xulufada bariga Sool kaasi oo la filayo inuu ku dhammaan doono halkii ay kuwii hore ku dhammaadeen wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.